habeen wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka caawiya caalamka waxaan ahay Cabdiraxmaan Bidhaan qodobada wararka ugu waaweyn waxay yihiin in ka badan 200 qof ayaa lagu dilay dalka Liibiya iyadoo lagu hardamay caasimadda Tripoli waxaana laga baqayaa in Daacish ta Liibiya ay ka faa'iideysato qaska warbixin dheeraad ah ayaan idin ka haynaa dagaalka Liibiya wararka kalena waxaa ka mid ah mucaaradka dimuqraadiyiinta Mareykanka ayaa sheegay in warbixinta Mueller ee falgalinta Ruushka ee doorashada Mareykanku muujisay in madaxweyne Trump uu been ku celceliyay shirkadda Hormuud oo dhawaan abaalmarin lagu guddoonsiiyey magaalada London ayaan weydiin doonaa bal waxay ku mutaysteen caawana waa caawadii tiknoolojiyada iyo click waxyaabaha idin hayna waxaa ka mid ah roobatyadii oo wax jiidaya kala soco BBC News Somali Televisionka raadiyaha onlineka iyo bogaga bulshada halkani waa London iyo caawiya caalamka aynu kulli bilownay Liibiya ayaa mar kale qarka u saaran dagaal sokeeye dagaalka ayaa hadda ka qiiqaya duleedka magaalada Tripoli qaramada midoobay ayaa sheegay in 30,000 oo qof ay guryahoodii ka qaxeen hadii aynu eegno khariirada dalka Liibiya waxa la soo sheegay dad badan oo rayid ah inay ku jiraan in go'doomin ku dhawaad 1800 caruur ayaa ka mid ah kuwaasi oo wali ku xayiran xaafado ku dhow aagga hore dagaalka in ka badan 200 qof ayaa la dilay ilaa hadda laakiin sidee ayaa mar kale ay murugada dalka Liibiya ugu soo noqotay maxaa sabab u ahaa haddii aanu eegno dalka Liibiya waxaanu arkaynaa in dalkaasi uu dagaalku bariyahaasiba ka soo soconayay oo ay jirto in markii ugu horeysay Muammar al-Qadhafi uu xilka la wareegay oo dabeytana ay qabsadeen halkaas ay ka dhaceen dagaalo badan oo xukunkana laga riday 2011kii waxa kale aanu arkaynaa in imika uu ninkan uu yahay dalku laba qaybsamay uu yahay ra'iisul wasaaraha Fayaz al-Zarraji oo isagu Tripoli fadhiya oo magaaladaasi ay u tahay saldhig waxaana taageertay qaramada midoobay dhanka kale hadeen eegno isaguna waxa jira generalkan isagana la yiraahdo Haftar Khalifa Haftar oo isagu xagga bariga isaguna xukuma dagaalkanina waxa uu ka bilowbnay 3 usbuuc ka hor caasimadda Tripoli kadib markii ciidamada barigu ay weerar ka soo qaadeen halkaasi ra'iisul wasaaruhu waxa uu wararkan ku tilmaamay isku day afgambi haddii aynu eegno wararka kale ee dalkaasi Liibiya waxaan arkaynaa in ay soo baxday in imika madaxweynaha Mareykanka Trump uu telefoon kula hadlay Khalifa Haftar aqalka cadna waxa uu sheegay in Trump iyo Haftar ay isku aragti ka wadaagayaan sidii Liibiya ay ugu yiraahdeen ugu gudbi lahayd dimuqraadi ay ugu gudbi lahayd dimuqraadiyad iyo xasilooni ra'iisul wasaaraha dalkaasi Liibiya ayaa isagu wuxuu sheegay in ururka ISIS ay ka faa'iideysan karaan fowdada jirta golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa iyagu wali ku kala qaybsan arrimaha Liibiya waa kan qaali baaruud oo ino faahfaahiya Tripoli waxaa la joogaa waqtigii la aasi jiray dadkii dhintay toddobaadkan waa dad uu marfac ku dhacay iyagoo hurda dadka baroordiiqaya waxay eedeynayaan xoogaga ciidamada magaalada ku hareereysan ee uu horkacayo jeneraal Khalifa Haftar arrintan waxay u jihaysatay meel khatar ah waa iska hor imaad u dhexeeya taageerayaasha dimuqraadiyadda iyo taageerayaasha xukunka litaris ah aad baan ula yaabay halkay beesha caalamku ka istaagtay xaalku wuu dhaafay mabda' laysu taago wuxuuna marayaa ka gabaxa badaha aagga dagaalku ka holcayo 10 kiiloomitir ayuu u jiraa xafiiska ra'iisul wasaaraha toddobaadkan ayay ahayd inuu qabsoomo shirkii nabadaynta ee qaramada midoobay laakiin beesha caalamka oo hore u kala baandhaynaysay kacdoonka Liibiya ayaa haatan afka ka gaabsatay xaaladda dadweynaha waxa ay ka xanaaqeen sida looga aamusay golaha ammaanka ee qaramada midoobay way awoodi waayeen warbixin caddaynaysa waxa dhacaya ruushka ma ogola in gardarada Haftar la soo hadal qaado inkastoo labada og yahay shaqsiga waxan ka dambeeya waa dhab waxaa jirto cabsi ah in ururada xag jirka ah sida IS ay soo laaban karaan si ay uga faa'iidaystaan nidaam darada waxaan aad ugu dadaalnay oo aan ku riixnay inaan koonfurta dalka ka saarno shaqadaasoo dhan oo aan qabanay haddana weerarkan waxa uu siinayaa fursad ay ku soo rogaal celiyaan dhibaatooyinkan ugu dambeeya waa kuwa saameyn kara meelo ka baxsan xuduudaha Liibiya ra'iisul wasaaraha ayaa sheegaya inay khatari soo fool saarayso
نلاش سيديد بقال آكون آسو غلوتيا كواسو كسو قلقولي دانا يوروب بل مركنا ينوغنا قدبا دا كلاي كوشرا ورقا مانت رئيس الوزاري هي دمان قوليه وسيرا دا الدولة دا مالي اياس عسلي تاسي ومدحوينوهنا كاقبالي أفر تدواد كدب مركي بقولي كنتم قف اي ديلين كوحو شرعيه قعانتو دا كوقاتي ايا بارلمان كو يغنى قرشينين الموشين لغا كينو رئيس الوزاري ولغوية دي انو مليشيات كي هوبكا كردي كرواي اسلاميين تنا حلواي كلون قرشيسنين الدوحة قدر كو نحمرو سياسيين افغانستان ايا تاليبان ايا ديبلو ديگي وده هذا لدن دوحة ايا لغوة دي اني نقضا قار بل الرسمي هين او نبض لغو بادي قوبيو لكن وحال اسكو مرواي تيرادا ارقاد افغانستان واي كوچرين قار كترسن دولة دي لكن سي شخصي هوا قيب كليش كلونك dadka u dhaqdhaqaaqa arimaha cimilada ayaa Yurub oo dhan kor u sii qaaday dibad baxyo ay kaga soo horjeedeen dowladaha oo ay aan waxba ka qabanayn beerada hawada sii kululaanaysa ee caalamka magaalada London kooxo banaan baxay ayaa Heathrow Airport ku hor banaan baxay magaalada Parisna waxay hor istaageen xarunta bangiga Societe Generale maalin kadib markii xeerilayaha guud ee Mareykanka uu soo bandhigay warbixintii Mueller ee baadhisay doorka Ruushanka ee doorashadii 2016 ayaa xisbiga mucaaradka dimuqraadiyiintu sheegeen in aan warbixintan barka la qariyay aanay dhameystirin madaxweynaha Trump ayaa isagu ku tiiqtiiqsaday dimuqraadiyiinta oo yiri dimuqraadiyiinta cadaysan iyo kuwa Donald Trump naceba waxay soo dhoobdhoobeen buuri been aan sal iyo raatoon lahayn Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa inoo warramay markii uu baxay fasaxiisa Florida waxa uu filayay in warbixintani ay noqonayso bilowgii gabagabada baaritaanka inta badan hareeyay xilkiisa madaxweynenimo mararka qaar koodna uu istiriba waxa aabi keenay doontaa dhamaadka xilkaasi inkastoo ay muuqdeen madmado badan oo ku jiray ololihii Donald Trump iyo Ruushka baaritaankii uu sameeyay Robert Mueller kuma uu helin wax cadeynaya khiyaano la xidhan natiijadii doorashadii 2016 ee Donald Trump lagu doortay laakiin su'aasha la xiriiray in la is hortaagay cadaalad baaristan wali farta ayaa ku godan isku dagay in la baajiyo baaritaanka Robert Mueller-na shaqada laga eriyo waxa kaliya oo lagu guuleysan waayay waxay ahayd iyadoo shaqaale ka tirsan maamulka Trump oo ku jira qareenkii aqalka Adon Makan ay sameeyeen amar diido marka aanu eegno cadeymahan hor yeelay go'aankaas waanu qaadan kari weynay cadaaladda sortaagay ayaa ku qoran warbixinta sidoo kale iyadoo warbixintu aanay go'aamin inuu madaxweynuhu dambi galay dhinaca kalena ma ay cadeyn inaanu dambi galin madaxweynuhu waxa uu moodayay in warbixinta macnaheedu yahay in dambigii lagu waayo waa xaaladu saasi ku dhamaanayso xafada qalkacaad loogu sameeyay askartii dalka u soo dhaawacantay madaxweynuhu waa uu qarin kari waayay reyn-reyntiisa maalintu aad ayay iigu wanaagsan tahay shirqool ma jirin cadaaladna laisma hortaagin si kasta oo ay tahay dadka ka soo horjeeda si kale ayay u arkaan xaqiiqdii ciyaartu weli may dhammaanin waxaa jira waxyaabo badan oo warbixintan laga saaray oo aynu u baahannahay inaynu ogaanno warbixintan wuxuun bay qeexday maxaa dembi ah maxaasan dembi ahayn falalkii kale ee dhaawaca ku ahaa madaxweynaha ama inta ku agdhow waxaa dhici karta inay ku jiraan ama aanay ku jirin warbixinta dadkii ka soo shaqeeyay baaristan waa ay u muuqatay inay ka tageen su'aashii muhiimka ahayd waxa iminka u taallaa kongareska in madaxweynuhu ficiladii uu sameeyey uu isku hortaagay cadaalad iyo in kale durbaba qoladii dimuqraadiyiintu waxa ay ka dalbanayaan Robert Mueller laftiisa in ay su'aalo la weydiiyo waxaa dhici karta in aanu Donald Trump fasaxa ku raagin haddaba waxaa dhanka xarunta wararka BBC da igaga soo biiraya wariyaha BBC da Cabdixaafid Cawil Ismaaciil oo la socda sheekadan een Cabdixaafid wararku iska soo daba dhacayaan Mueller report wali waa socdaa ma warbixintiisu maxaa ugu dambeeyay Cabdiraxmaan sida aad sheegtay Donald Trump iyo kooxdiisu waxa ay yidhaahdeen cayaartii waa ay dhamaatay hase ahaatee kooxda dimuqraadiyiinta iyo dadkii kiiskan dabada ka riixayay iyaguna waxa ay leeyihiin cayaari waa gelin dambe madmadow ayaa ku jira baaritaankan ku aadan warbixintan uu soo saaray Mueller tusaale ahaan haddii aynu eegno bilowgiiba markii lagu dhawaaqay in baaritaanka la sameynayo Donald Trump madaxweynaha dalkaasi Mareykanka waxa uu yiri way u dhamaatay madaxweynenimadeedii maxaa kale sababta muxuu ka baqayay waa su'aalaha la isweydiinayo in la isku dayo in warbixinta la baajiyo
تالفتيد وسؤالها كلا إيجادنا ليس ويدين يو إن نكا مربحين تسميني حتى شقادة لغير يو أو قرانكي أقل كعاد أو ديدي أمر أمر كامركو ديدينا عيساكو سعوتي تاسلا واتليس ويدين يو حتى سؤاله لدوني لوقري دونالد ترامب قرال كلو قد بيي سيدي لرهبي مركي هوري وقبوسو جوابين مركي دنبا وحالة ديدي إن هدي وريسي فولك فول لقد دربوضو إنو وقت ويرادو لكن سين عبد حافظ إمك أرنكو صوص لبدي حسبيس كسور تشيدون من نقول سو مرة ديج إن بارتان كي جود دي أكو أين وحبا مدحويني ودمبيا إني مكلس كره ريحو جيمس أوفا يوم نوت أوفا أو ليرا عيارتو إذا ما تيم إذا ما إن لقوا عن عليهم عبد الرحمن أو تلوا وحويين روشكو لوك لها نتيجة دورشدي لبدا كل اللي حتى من كأو دونالد ترامب وكوجول يستي لكن سؤالها اللي سوي الدنيا وحيت هاي مثلاً مدحوين دونالد ترامب يكوح ديسو إن أي إشهر تاجين عدالة للدولي إن أي مشكلة صوب بحده الديمقراطيين توحى أي وعد كمرين إن حتى مولر أي سجل لفتيس أي ورايستان أو أي وحكوي ديان قابكه وأسمي بارتانك مركز سيدي عن شيء دولار ترامب وح يكوحيس وح يسلا عيارته ورد ماطي لكن وحيوم مقتين إمك أم بلعبتي عبد حافظ عاول إسماعيل أو مولا ريبورت نجوا ورمي إن مر والبا وحد نجلس عن كرتان بي بي سي سومالي فيسبوكا فضلا هذه بي بي سي نيوز سومالي هالكاسوات كيلي دونتو مو قالوا فلان قينا دير هذا يورك هو وين سيادوا شورك يقود بي سومالي يا عالم كا نجلس عن بي بي سي سومالي تويتر يا إنستغرام واللي وحينوس صعدة شركة هرمود أردوان أبال مرين هالشي ولي واحد داوانا سنعاوي عالم كاو بي بي سي لندن الذين كيمان يا بلان الحسوسية قضبضا ورقا وقوا وين الله أكبر إنك بدل لما بقول قف أيا لقود لي دلك ليبيا يدو لقوها ردبي عاصمة تريبولي وحانا القبق يا إن داعش تليبيا كفا يدي ستوق على لاسا معارض كالديمقراطيين تمرايكن كأيا شيغ يا إن وربحين تمولر يا باريس تفرقلين تاروش كيا دورشالة مرايكن كموتيسي إن مدحوينه بينكو العليي waa waxa magaalada London loogu gudoonsiiyay abaalmarin caalami ah shirkadda Soomaaliyeed abaalmarinta caalamiga ah ee Soomaaliyeed la ISA aanada shirkadda Hormuud Telecom oo loo aqoonsaday sanadkan inay ka mid tahay shirkadaha Soomaaliyeed ee adeega waxtarka leh u soo kordhiyay bulshada hadaba si aan wax badan ugu ogaano hawsha ay qabtaan shirkadda Hormuud waxaan studiyaha caawa martin oo ah Cabdulle Maxamuud oo ah madaxa xiriirka dadweynaha ee shirkadda Cabdulle ku soo dhawow BBC London een waxaan jecelahay bal inaad noo sharaxdo abaalmarintan wixii aad ku mutaysateen Abdullahi Bidaa waa maasantahay baahda BBC guud ahaan maasantiin aan abaalmarintan waa abaalmarin sanadkii hal mar ka dhacday magaalada London oo ay qabanqaabiyaan wiilashan aad sheegtay aan qarlaasi aan ATM magacan ISA International Somali Awards sabta aan ku mutaysanana waxa weeyaan shaqo wanaaga Soomaaliya aan shaqo wanaagsan oo ka hayno haddii xaalad inaan shaqaaleysina 30,000 oo Soomaalida shaqaala ah إن أن هدي على كروي هاي مالجرش لا لبيتهم كن قفط سمال هاي مالجرش كلهين إن أن لين هاي تبرعات أقوين أما سامنت أقوين سمال إذا مركي أي دواتوين كن عن أبارها وحبر الشدة عافماتك أو إنه هرجلسوا واحدة إنه
محلها هرمو تيليكوم فاونديشن او فاونديشن ان او اس اس ان تبرعات كثير جلس سواس او لسك سو دوبي يقود هان سامينت سوماد ان كلين حق وناغا ايان كو متيسن وان غرتي هدي اينو شركدها ان شركتين هدينو او سكونو حق وخقبت كيدا وادوغتahay ان وحد كو جيرتان عبد الله كورنتدي سكارسينتي حوالدي تكنولوجيادي بانكيادي تي وحو ما هاديسو لامورن كاري وخي ودار ادينكا ايميكا اد مودينا مونوبولي كو قادتير عبد الرحمن هرت اريج مونوبولي وهادبا فسرات بوهاني هاي أنا شخصياً حنا مثلاً مونوبولي هذه دولة جرت إلسي كوسيسو إترادو قف كلا سود جيكر واحد سود جيس ماهن عدوم با كوجارته ما كاسا مونوبولي دعاء سومالي صدق كم تصل صدق في الدولة ووداس لمجرنين واحد دعاء ترتن سوق أو حرقة ترتن كسوق حرقة أنا ولوك الأتكادا ولوك في عينه هذه بركة شركة قار كود سوقي لوقف في عناذي وح واسك تون يواسك جري كرائي ورحمة الشيل لكن ريال تبرك الله يهلاي أنك وحن يعني أن عت وحن عت ذكوا شقنا الله بيجي طبعاً كن قفظ صومالي. وان قرت لكن وحلا مسي عبد الله وذكرت هاي فل حنتي من موجين إذن كوا شركة وين قتينه أفكي عضو لقتين إن كان عسكي وحيا لا بدن وات شركة هي ريرا إيو يدقاله هي ريرا تدك لنا عاد قرب سين. تاس أن وحن وش فكرة دوينها صومالي مركز نقدا وانا يا بحرت كوا هرمت لكم واحد فانتين وح مالجست الله بيجي طبعاً كن قفظ صومالي ودكين صومالي جيسي هي ذكال دوم جيس كسر صومالي. تسمع أن هذا حواي سنة كدمات كيسة وحنا جربها فائدة وذاك أنت شغلة عن قبلنا هذه تلكم أو سيد عيوائه دم أوديسه وحنا كوك صبرنا واحد له ديفازيفيكيشن أن قاله ملك الجلنا بنجي بنجلنا بنجي وحسي مال جلنا أنت عصو الشركة دوت أو يدي رأه كنعسي أو معكس سكوجرة قريها اسمها أو بدار سلام مقشين أو ضد إسكاله وحنا مقشين شركة مالك صامس أنا جمالي هو فائدة وذاك معنى هذا ما أمرك وحاس وبنجو مال جلي إن أنا علينا لكن الصومالي بعد إسكاله حوله عن صمينا الصومالي وصمينا إيه كان دب وعلنا وان قرت إن عبد الله ود ما تصنتي إن حاجة هذا نص قاطط تصال أذيج أنتك وفي دين سقفك الصومالي عادي جامش تناشوي شركة دي ممكن إسكارسين تسموع كريان شركة دي إسكارسين تلعق سكومدري كريان قفك عادي جاي الصومالي جها سو كما هاد نباتي معمشها سؤال هذا وانا سوايا وانا فرصة في عنا ما انت اوي جوابي كانوا مدبضا ايا شركة ها الصومالة لحذو ذا وحيسكو ديين ان اي لحذو ذا اي حاليا ارنتان واي سوي تانكاس انتركونكشن على ها اي سميان ويسو تقل ويسي او حاعت كي وحي اهد ان انجرين هاي اد مدح بنان او اوكرا ضب قادة هذي قوليه قوليه كميدا لوية شلعك وغسو قادة انجليش كو حلوقها انجليش كانت جوكتين اوف كمبالها regulators way wa xeer wa nidaamiyaal lagu talagalay in lacagtaas kala qaadaan ama ay systemka xaq dadweynahan u danaayaan systemki waa dhisreen marka waxa aan waxay aan ku aan dib u noqdo marka dawladda farmaajo dawladda dijita sharci ah maray ilaada ICT law ICT law marka marka bacdu xal sameey hay'ad nidaamiye ah oo lagu talagalay in anaga shirkadaha dhexdeenana oo ka dab qaado oo dhexdeenana ina u turdaan in wax walba sharci iyo lagu wareego muddo dheer bay soo socotay oo shirkadu ay soo jirtay ee taaka waraniyada Cabdalle Cabdirahan way wasan horba kugu sheegay ilaa saddex mar baa la isku dayay inaan iyadoo dawladdu warkeeday sameysho oo sharci ICT oo san jirin inaan sameeyno way suurtagal weys waayo shirkada ugu weyn ee suuqa ugu balan hayso hadii shirkad ay tahay shirkadaas lacagta ugu badan ay ku yeelanaysaa shirkadii kale yaa uga soo qaadaya lacagti yaa damaanad qaadaya shirkadii kale ta in sharci loo baahan yahay sharci waxa loo baahan yahay meel uu ka fulo iyo cid fulisa waan garay Cabdalla waxa kale oo dad badan ay ka hadlaan in aanad cashuurtii loo baahna bixinin idinku cashuurta sidaad u bixisan yaa siisan cashuur sidee u bixisan Soomaaliya ilaa iyo intii aan ka jirnay sanadkii 2002 dawlad ba imaanaysa dawlad ka dambeysay intaas ba Soomaalidu markii joojiyo xoolahaas aan sameeyneyno cashuur ha ahaato sadaqa ahaato umada waxaan dib ugu celin ahaato waan bixineynaa wixii xaq u leeyahay laakiin adduunka wad la socota cashuurta imika wadabadan kale inta la jaro cashuurta wad aragtay adduunka cashuur dhaba la jara malaga yaba inaad wax yar oo aan faradushooduna bixisan Cabdalo Cabdiraxmaan wax mid ayaa dhageystayaasha iyo daawadaasha ay fiicnaan inay fahmaan waxa tahay cashuurta ugu badan ee dawladda la siimaanta shirkadda hormuudka ma bixisa runta kale hadlaya marka laga soo tago taasna waxaad ogaatiin wadanka guud ahaanba yaani sharciga lagu kala qaybsan laha khayraadka madagana meel kasta ay dawladda goboleedka ka jirta lacag goona ka bixin cashuur diidan oo farabadan bixin laakiin nidaamin baa loo baahan yahay taasna waa la gaari doonaa cashuur ma siisa dad kale oo aan dawli ahayn
oo urur kale ama dawladda ku jira ama nidaam dawladeed ku jira wax aan ka ahayn dadkii noo dhiibtay lacagta inaan ugu adeegno aan dib ugu celinno faa'iido wadaagaas ma aha wax kale oo aniga aan ka warqabo ma jirto aan bixino waayo san ku sheegayba waxaan shaqaaleysiina intaas oo 300 kun oo qofood oo Soomaali ah ayaan shaqaaleysiina 12 kun qofood ayaan sanadka dhamaadkiisa waxaan siinaa faa'iidadii aan u sameeyney dawladdan wixii xuquuq ay u leedahay waan bixinaa sidaas ayaan heerka ku soo gaaray waxa jirta mararka qaar kood eedeymaa in shirkaduhu qaaraysiyaan kooxaha jirka lacag taas maxaad ka oran kartaa iyada aniga wixii arrimaha xirirka caalamiga ah iyo horumarka iyo wax weynaagi aan ka warqaba laakiin wax xumaan ah ee shirkadaas ay sameysay day jirto dabcan Soomaali waxa technology u fududeeyo wax maad qarsoon ma jirto maxaad soo wadaanay imika dadka Soomaaliyeed dhalinyaro badan baa shaqala dad badan baa baahan dhalinyaradi badan baa jaamacada ka soo baxaysa maxaa mashruuc waaweyn shaqo abuur imika aad nala wadaagi kartaa dadka u soo wataan waa su'aal aad wanaagsan waxa hadda maanta ay ahayd in la furo yani program ah inaan dadka aan u abuureyno scholarships dhalinyarada aan tabartooda isgaarsiisneen jaamacadda waxaan leenahay jaamacadda Hormuud University oo aan ilaa dhowr boqolaal arday ah lacagaan ay ku dhigtaan waxa jirto kale to scholarka kaliya in dhalinyarada waxa su'aasha ugu dambeysa waxa weey Cabdulla waqtiga aan ugu yara raal haw dhalinyarada laakiin marka qoratan mushaar ku filan oo anfacaya masiirisa idinku faa'iido badan baa heshaana run ahaantii midan ah faa'iidada suuqa iyo markaas lagu shaqeynayo wixii ka jira ka badan ma sameyn karo laakiin anaga waxa weey shirkadda ugu wanaagsan oo abaalmarinta ugu badan ku qaadisay waxa ahayd shirkadda ugu wanaagsan ee loo shaqeeyo inaan nahay waxaan ku mutaysan waxa aad baad u mahadsan tahay Cabdulla oo ah madaxa xiriirka dadweynaha ee Turbo Telecom inaad maanta noo timaad adiga madax Cabdiraxmaan Bedaan waa mahadsan yahay Cabdulla oo ah madaxa Hormuud ee xagga isgaarsiinta wararka ciyaaraha haddaynu eegno ciyaaraha horyaalka Ingiriiska ayaa mar kale ay isheleli doonaan sabtida soo socota Manchester City iyo Tottenham Hotspur gelinka horeba waa la ciyaaray ciyaartaasi City kaalinta labaad ayay taagan yihiin haday badiyaan hoggaankayga qabanaya Liverpool ayaa hoggaanka haysta Cardiff ayaa hadda iska hor imanayaan Arsenal iyo Crystal Palace waa balansay Chelsea ayaa iyadu dhex mushaaxday Europa League iyagoo gaaray semi-finalka waxay ku soo jireen Slavia Prague 4-3 Pedro ayaa laba gool dhaliyay laakiin midna kooxdiisa ayaa ka dhaliyay Arsenal ayaa iyana hore u socday kadib markii ay hal iyo eber Napoli ku dhaafeen Valencia ayaa balansan yihiin La socodka dhaqdhaqaaqa noolaha keynta Borneo iyo aysida roobadyada oo kale awood u yeesheen wax jiidaan gaari ayaa qayb ka ah warbixinta click ee toddobaadkan Axmed Haaji Xasan ayaa ino haya maxay kula tahay sida ay noqon karaan gawaarida mustaqbalka ka waran kuwan waxaa ku xiran qalab macmal oo caaqil ah badankooduna waxaa lagu soo bandhigay Shanghai isbuucan waa kombiyuutaro halkii ay gawaari ka ahaan lahaayeen taasina waa xaqiiqada caqli ahaan ee rajada soo saarida lagu caawinayo suuqyada iibka gawaarida ee Shiinaha Saynisyahanada waxay isku dayayaan inay ogaadaan gaabiska taranka xayawaanada ku nool Kenta Borneo waxay u wacdeen isticmaalka teknolojiyad cusub waxay adeegsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha saarnayn ee droneska oo lagu xiray kaamirooyin si ay meel sare uga duubaan kulka jirka noolahan waxay sidoo kale adeegsanayaan aalad u kala soocaysa noocyada kala duwan ee noolahan iyo waxyaabaha u gaarka ah mid kasta warbixin u doodeysa macaamiisha ayaa lagu sheegay in suuqa online-ka ee Amazon laga buuxiyay aragtiyo qiimeyn heer sare ah oo been abuur ah oo ka timi shirkado aan la aqoon waxaa la sheegay magacyada dadka bartanka adeegta inta badan ay ka maqan yihiin alaabaha aadka loo xayeysiiyo ee caanka ah sida sameecadaha dhegaha saacadaha casriga ah iyo qalabka jimicsiga Amazon waxa ay sheegtay inay qalab casri ah u adeegsan doonto baabi'inta iyo tirtiridda qiimeynadan been abuurka ah ugu dambeyntina eeg habsocodka robodyadan eeyaha ah ee jiidaya gaariga waa farsamadii ugu dambeysay ee Boston Dynamics keliya waxa ay qaadatay 10 ka mid ah 30 kilogram ee robodyadan si ay gaarigan uga jiidaan baakinka qalabkan ayaa dhammaadka sanadkan dadweynaha diyaar u noqon doona si ay u iibsadaan umana baahna inaad caymis geliso laakiin waa inaad magac u bixisaa haddii aad gadato midkoodna intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka caawiye caalamka oo idinkaga imanaya BBC London anigoo Cabdiraxmaan Bidhaan idin soo jeediyey intaynu isniinta kulmi doonaa hadduu eebeedmo waxaan idin leenahay dhammaanta iyo nabadgelyo